Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Jubaland iyo guddiga baarlamaanka u qabilsan qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeeray goobaha doorashadu ay ka dhacayso ee magaalada Kismaayo. Guddigan ayaa kormeero iyo kulamo kala duwan oo ay ka wadaan magaalada waxa ay kaga hadlayeen xaaladda doorasho ee ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubaland gaar ahaan Garbahaare iyo Kismaayo iyo sidii loo wajihi lahaa waxana kormeero kala duwan ay ku sameeyeen meelaha ay ka dhacayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoona kormeerku uu ku weelinayay gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Jubaland kormeerka kadib waxa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland Siyaad Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha guddiga doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Xirse waxay faahfaahinayaan iyo qaabkan uu wada shaqayn lahayna dib baan ugu wada fariisan doonaa sida ugu dhaqsaha badan waxaa kale oo noo suura gashay in guddoonka baarlamaanka Jubaland oo ku mahadsan uu noo soo raacay goobtii aan doorashada ku qaban lahayn oo ah qolka hadda aad aragtaan lixdan qol ee la diyaariyey codbixinta ah oo iyaguna gabagabo ku dhow dhammaystiran mar dhow insha Allah ayna la arkeen bogaadiyeenna hawsha ka socotay ee diyaar garowga waxaa la soo magacaabay guddi baarlamaani ah oo la shaqeyn doona guddiga Siid ee Jubaland kana wada shaqeyn doonaan sida loo qaban lahaa doorashada aqalka sare xubnaha kaga aadan dowladda Jubaland sida loo balansan yahay schedule-kana uu yahay doorashadu waxaa la eedeeyay inay bilaabmi doonto 25-ka bisha 7-aad Umar Guxuur Baynta City